kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha tiyuub hadahan oo kale aad uga barateen barteena qodob ciisa badan ayaa laab inuu kugu soo gudbinaa fiidnimada qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Arthur Melo miyuu ka tagi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona isaga ayaa ka hadlaya oo uma baahna cid kale inuu u waranto xidiga Ramos oo ka digaya Intertamada la soo celiyo liiska xidigaha Ballon d'Or-ka ku guuleysan doona sanadka 2020 ka bilow ilaa iyo 2029 waa sagaalka sano soo aadan oo la sii saadaaliyay imisa sano ayuu Messi haystaa imisa ayuu Haaland helayaa Mbappé waa ka daran yahay oo Ozil mustaqbalkiisa uu ka hadlayaa sidoo kale nin kubadda cagta si weyn looga garanayo kubadda Ingiriiska oo banaanka soo istaagay isla markaana ku baaqay in gibi ahaanba la kansaro tartanka Premier League taleefankii ka farxiyay tobarihii Southampton iyo waliba 30 daqiiqo oo sabab u noqonaysa in aadiga kubada cagta Bayern uu ku biiro xidiga lagu magacaabo Leroy Sané dhacdooyinkii maanta oo kala dhacay ayaad ku maqli doontaan mucjisooyinkii City iyo waliba wixii uu sameeyay seerka iyo waliba waxyaabo kale oo ku saabsan maanta hubinteeni inta cisho kubadaanu moognahay ku soo dhawaada daawadayaal daawadahaanu jecelnahayo haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha tiyuub fadlan furo gambaleelka digniinta ree haddii uusan kugu furnayn waxaan ka codsanaynaa waqtigiisa haddii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toosa channelkaad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeena xiisaha leh had baad ugu mahadsantihiin kulanti wanaagsan ikhtiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada wararkaas oo dhamaystiran baryahanba waxaa lahaa Arthur Melo uu ka dhamaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona dad badan baa jirtay Arthur Melo waa baxayaa Arthur Melo waa ka isaga ayaa markaas ugu dambeyn hadlay ninkano wararkii xitaa waxay noqdeenba waqti dadka qaar gaar ahaan kuwa Barcelona taageeray ay aamineen xidiga inuu baxayba isagoo aan basuuqi furmin ayaa sida loogu waday waa baxayaa waxayba aamineenba waa baxayba xidigi hadaba wararka maalmihii ugu dambeeyay kasoo koobay isaga waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan xidigan isla markaana waxa uu yiri mar waliba wararka xanta iyo wali wararka suuqa iska jiraan buu yiri laakiin go'aankiigu wuxuu yahay mid cad anigu wuxuu yiri dooqayga kaliya iyo mid aan xiiseynayo waa blaugrana waxaan jecelahay inaan sii joogo buu yiri waan hubaa arintaas inaysan walwal igu hayn oo aan ka walwal qabo arintaas anigu waa ka deganahay oo halkan baan joogayaa buu leeyahay waxaan ula qabsanayaa si fiican halkan waanan u mahadcelinayaa buu yiri kooxda iyo shaqaalaha tababarka kalsoonida ay siiyeen waliba ninkan waa ka hadlay marka waxaa la yiri bal telefishinada la hadal bal warkan waxa waay waaba gilgilayaan adigii marka taageerayaal badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona waaba ka carooday ninkan waxaa la yiri see loogu diraya kooxda kubadda cagta Juventus marba ma aragtay barnaamijkaas inta ka sameeyo qeys adiga muwaalantahay ninkan see loo geynaayo Juventus maxaa dhacay war waxa erinaya waali hadii ay jirto aniga ma hayne Joseph Maria Bartomeu le waca ninkan taas la tagaysa war kale ma ka furne hogamiyaha kooxda kubada cagta Real Madrid Sergio Ramos ayaa isagu wuxuu ka digay kubada cagta inaan lagu degdegin isla markaana marka ugu horeysa la eego caafimaadka bulshada iyo waliba sidii dunida marka dabiici ay ugu soo noqon lahayd nolosha kubada cagta waxay ka mid tahay nolosha kale ee marka caalamka gibi ahaanba wadamadii waxay noqdeen kuwa xuduudahoodii kala xirtay isla markaana caabuqa corona ayaa wadan kastaba isagu visa la'aan ku galay isla markaana waxa uu ahaa mid bilaash isagoo dalku gal aan u baahnayn meel kasta isagu dhex taagnaa tan iyo bishii Maarso waxa uu ahaa isagu nin wadan kasta hoodi isagoon dhihin visa uusan weydiisan immigration ta uusan marin isagu dhex dalaqeyri wuxuu yiri qof kasta ba aragti buu leeyahay laakiin mar walba inaan eegna kubada cagta sida ku soo noqon kareysa waan rajaynayaa buu yiri in kubada cagta ay soo noqoto koobka Champions League la dhameystiro iyo waliba wax waliba naadiyada ay u sameeyaan sida ay u guuleysan lahaayeen laakiin waa inaan sugnaa buu yiri shakhsiyaadka markaasi mas'uulka ka dhinaca caafimaadka iyo waliba sida meesha dambeysa looga gaari laa isla markaan halis aan loo gelin kubadda cagta wuxuuna sheegay in marka hore ay fiican tahay in laga taqalluso caabuqan si uusan mustaqbalka mar kale u soo laaban oo u soo laba kacleyn marka ninka la yiraahdo Sergio Ramos aragtidiisa ayuu ka dhiibanayaa wuxuuna ka digayaa in kubadda cagta aan lagu degdegin si uu isagu caabuqa karoona marka uu dhamaado kaliya loo bilaabo haddii kale waa soo noqon doonaa buu haddii kale uu soo laabanayaa buu odayga qabaa hadaba shabakada Give Me Sport waxay soo saartay liiska xidigaha ku kala guureysan kara laga bilaabo sanadka 20-ka ilaa iyo sanadka 2029-ka xidiga badan ayaa lagu leeyahay liiskan ku jira iyagu way qaadayaan hadama isleedahay adigu way ku guuleysan karaan sanadkan 2020-ka Cristiano Ronaldo ayay u doorteen waxay yiraahdeen sanadkan 2020-ka doon ayaa ku guuleysanaya ninka kaalinta labaad ka gali doona Messi ayuu noqon doonaa kaalinta saddexaadna Lewandowski ayaa gali doona baa leeyahay 2020-ka Messi ayaa ku guuleysan doona bay yiraahdeen Kylian Mbappéna labaad ayuu markaas ku guuleysan doonaa halka saddexaad uu soo ku guuleysan doono sidaasi sadio mane ninka la yiraahdo 2022-ka waxa ku guuleysan doona Kylian Mbappé labaad waa Cristiano saddexaadna waa Lionel Messi ayaa la yiri sidoo kale
sadex iyo labaatanka Lionel Messi ayaa ku guuleysan doona baaliri ninka la yiraahdo Kylian Mbappe labaad ayuu gali doonaa Erling Haaland ayaa saddexaad soo gali doona 2024 Kylian Mbappe ayaa ku guuleysan doona baytiri shabakada Give Me Sport sidoo kale Erling Haaland ayaa labaad iman doono Yon Oblak ayaa saddexaad iman doona baytiri waa golahaaya kooxda kubada cagta marka Atletico Marroki Blancos sidoo kale ninka 25 ku guuleysan doono waa Erling Haaland baa leeyahay ha Erling Haaland 2029 ayaa ku guuleysan doona Odegaard ayaa labaad iman doono Kylian Mbappe saddexaad ayuu iman doonaa sidaas ayay tahay 2026 ayay waxa lagu leeyahay waxa ku guuleysan doona xidiga Arnold oo kooxda kubada cagta Liverpool Arnold 26 ku jiraa baa leeyahay Haaland labaad buu tagayaa Rodrigo oo nadii kubada cagta Madridna wuxuu imanayaa saddexaad 2027 Eduardo Camavinga ayaa ku guuleysanayay leeyihiin isla markaana Camavinga kooxda kubada cagta marka Rennes labaad waxa ku guuleysanayay ayaa leeyiri xidiga lagu magacaabo Rodrigo halka xidiga la yiraahdo Erling Haaland saddexaad uu gali doono imma 2027 Rodrigo lafsadiisa oo Real Madrid ayaa ku guuleysanayay kubada dahabka halka kaalinta labaad isagoo markaa ku guuleysanayo xidiga lagu magacaabo Eduardo Camavinga saddexaadna Vinicius Junior afaraad 2029 Haaland ayaa ku ciishan doona labaad waxa soo gali doona Mason Greenwood halka Xavi Simeones ka kooxda kubada cagta Barcelona iska lahayd balse hadda markaas uu wareegay nadii kubada cagta Paris Saint-Germain uu isagu noqon doono ninka kaalinta saddexaad gali doona sidaas bay ku qiyaastay oo Sadio Mane aan jirin wala saraxan ku guuleysan doona weelada Give Me Sport bal aragtidaada adiguna hoos commentiga noogu qorway waa muhiim Mas'uud ayaa la tilmaamay isagu inuu ka hadlay hal arin ee sabab u noqon kara inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Arsenal isla markaana uu ku biiro Fenerbahce ninkan waxa la tilmaamay Fenerbahce ayuu aadi doonaa waliba Maxamed Nin ayaa markaas Arsenal isagu saaxiibay ku hayeen ninkan oo isagu jaraa'idka caalamka warkiisa daabaceen ayaa wuxuu la hadlay mid ka mid ah telefishinada waddanka Turkiga gaar ahaan telefishinka la yiraahdo Sport X wuxuu yiri hal arin unbay ku dhici doontaa inaan gibi ahaanba isaga dhamaado Arsenal waana marka mushaaraadkayga si aan macquul ahayn loo dhimo taa ay noqon doonto mid markaas anigu aan Fenerbahce soo ku laabto marka Mas'uud Ozil wuxuu leeyahay Arsenal heshiiskiisa waa iska dhamaan karaya 2020 ayaa wali heshiiskiisa isagu uu ku eegay wali ilaa hadda nadii kubada cagta Arsenal iyadu ma aysan u ogolaan xidiga heshiiskiina ugu darto isla markaana ka tagba kooxda ayaaba lahaba meeshiis loogu dareeyaa jira ninka la yiraahdo Ralf Hasenthal tobraha kooxda kubada cagta Southampton ayaa sheeko cajiib oo qurux badan isagu banaanka soo dhigay waxaana tan ka dambeysay kadib markii taleefan uu ka helay ninka la yiraahdo Sir Alex Ferguson Manchester United ninkii maamuli jiray waxay tan ka dambeysay markii kooxda kubada cagta ee Southampton 9 gool horta ma ogeedeen habeen Southampton inta la qabsaday 9 gool lagu xasuuqi jiray ha 9 gool baa lagu xasuuqay waa la wada yaabay habeenka cidna ismayn lahayn nadii kubada cagta Southampton ayaa soo laabanaysa laakiin kooxda waxay ahayd mid ka qaaday dhiirigelin aan aragna kooxdii ka yaabsatay caalamka Chelsea bay garaaceen Southampton tii iyadoo ka soo adkaatay 9 ka soo adkaatay ayaa lugta labaad 2 gool ugu garaacay waliba Tottenham ayay garaaceen kooxo badan bay dhigaha ku dhufteen Liverpool xataa waa cadaabeen laakiin aakhirkii Liverpool waxa suuqday 4 ay kaga adkaatay laakiin wuxuu yiri isagu telefoon baan ka helay Sir Alex Ferguson tobri hore kooxda kubada cagta Manchester United natiijada markii anagu 9 gool nala kaga adkaaday wuxuu yiri haday guuldaraas ugu dhicin lahayn Ferguson ma baran lahayn ba Ferguson inta telefoon isoo diro ma dhici lahayn buu yiri sidaas daradeed wax ii fiican bay ahayd buu guuldaradaasi maxaa yeelay waxaan u bedelnay dhiirigelin iyo waliba dagaal inagu ku guuleysan wax badan inaan sameyno Liverpool waxa ka caraysiinaya gudoomiye hore kooxda kubada cagta Crystal Palace isla markaana telefishinka la yiraahdo Talk Sport ayuu isagu fadhiyay isla markaana aragtiisa buu ka dhiibtay waliba wuxuu si cad u sheegay in ay mudan tahay xeeladkan la kansalo isla markaana horyaalka waddanka Faransiiska xaalaytoro waa u dambeysay Holland waa ka sii horeeyay Belgiumka waa kaga sii horeeyay hadaba waxaa la tilmaamayaa 218 inay sare u sii dhaafayso ilaa 220 xogaa ay u sii socoto gerida dunida marka dadka caabuqa corona inta hadda la diiwaangeliyo Ingiriiskana 2000 ayaa lagu sheegayaa sida wasiirka caafimaadku uu sheegay isla markaana Sport Bible ay ku warramayso Ingiriiskuna dad fara badan oo 200,000 ayaa lagu leeyahayba way sii dhaafaysaa isla markaana nadii kubada cagta ay markaas Liverpool ayuu warkan ka caraysiinayaa wuxuu yiri ninka markaas isagu la yiraahdo Jordan oo shabakada Talk Sport isagu marti ku ahaa wuxuu yiri sinaariyoga ugu fiican waxa uu yahay ra'yigeyga annagu xilaaraadkan la kansalo isla markaana Liverpool horyaal inaan la siin
ladies in a Premier League loo soo dalacin Aston Villa inay heer kala wad loo cilno Norwich iyadoo isii joogtay laadad ku soo aadan isla markaana waxaan doonaynaa buu yiri in dadku ay caafimaad helaan isla markaana wax badan dunida iska bedesho geesta kale nadii kubada cagta Bayern Munich ayaa markaas iyadu u soo dhawaanaysa ninka la yiraahdo Leroy Sané inta caalamka ay ku mashquulsan yihiin Rona waxaa lagu leeyahay nadii kubada cagta Bayern iyadu waxay wadaa Man City iyadoo ay ka shaxaado xidiga Leroy Sané Sport Bill wadanka Jarmalka laga leeyahay wuxuu ku warramaysaa qadka telefoonka in Hansi Flick uu isoo kula xiriiray Leroy Sané 30 daqiiqo ay wada hadlayeen hadda ma hal daqiiqo wala 10 maaha wala 20 wala 25 30 daqiiqo lagu leeyahay isla markaana waxay ka wada hadlayeen shaha istaraatiijiyada sanadka soo aadanay 2021 iyo waliba 2020ka sida xilaraadka soo aadan nadii kubada cagta Bayern Munich ay ugu dagaalami karto iyo xidigan si safkood ugu noqon karayo waliba wuxuu la xiriiray golayaha kooxda kubada cagta Schalke ninka iman doona kooxda Bayern Alexander Nobel marka nadiga kubada cagta markaas iyadu Bayern Munich ayaa lagu leeyahay Leroy Sané waa ay ku dhawdahay inay qaadato hadaba ma ogtihiin xilayaareedkii mucjisada ay kooxda kubada cagta Manchester City idinku waad ka yaabtay Manchester City 2017-2018 dunidoodii maxay u qararamsatay aladiin waxaan ku sheegayaa wax xilayaareedkii afar xidig oo kooxda kubada cagta Man City ah kiiba 10 caawin ka badan uu sameeyay hadda waa afar xidig oo kooxda kubada cagta Manchester City ah horyaalka waxay ka sameeyeen 10 caawin ka badan waxa ugu horeeya xidiga Raheem Sterling ninkii aad jirteen waa dhaadhacaya waa ku fayaa waa saas uma dhaliyo waa qasaaro Raheem qasaaro ninka aad u bixiseen isagu wuxuu ahaa nin ku guuleystay 12 caawin inuu sameeyo 18 gool uu dhaliyo David Silva ku xigay isaguna 12 caawin buu sameeyay 9 gool buu dhaliyay ima xidiga Kevin De Bruyne 16 caawin baa la sameeyay 8 gool waa la dhaliyay Leroy Sané 15 caawin baa la sameeyay 10 gool baa la dhaliyay marka waxay sameeyeen wax waaliba ahaayeen afar iyagu ah ayay waxa sameeyay mid kastaba inta uu sameeyay maanta oo kale laba sano ayaa laga joogaa Jose Mourinho markii dhagta laga soo qabtay ninkii Ferguson ahaa ayaa dhagta ka soo qabtay Jose Mourinho macallin Manchester buu ahaa dhagta laga soo qabtay waa maalintii maac salaameenay Arsenal iyo Manchester United ciyaareen dhagta intii Ferguson u tagay ninkii Mourinho ka soo qabtay markaa abaalmarinta loo dhiibay wariyakaale gudoonsi baa leeyahay ninka la yiraahdo Arze Wenger ninka halyeey buu ahaa hadda kor buu ceyjiye xataa maaragtay dhab inta ku yiri maaragtay odagii isagoo lugaha farareg dhaaya laga soo qabtay wariyaha waxa la yiraahdo waalanta odag ayuu kugu dhiman mudaga markaa dilaysantay waa sigsig ma taaba leernay inta u socota ninkii Mourinho markaa maalinta waxayd markii maca salaameeyay isla markaana la heshiiyay nabad markaas la wada qaatay isla markaana maca salaameeyay Ferguson sabab uu ahaayo saddexdu sawirbay wada galeen isla markaana ninka Ferguson ayaa u soo baxay Mourinho dhagta inta laga soo qabtay la yiri ninkan abaalmarinta gudoonsi maadaama tobaraha Manchester tahay maca salaamay odagu waa ka tagay Arsenal maalintii markaasi Arsenal u maca salaamayay Arsene Wenger maanta 48 cisho ayaan kubada cagta moognahay haddana 48 cisho kubada cagta waxaan u soo qaadan doonaa xidiga doon Cristiano xileereed kaliya ayuu 48 gool isagu horyaal ka dhaliyay abaalmarinta PGG ayaana isagu u ahaa markii uu ku guuleysanayo waliba 48 gool ka waran ninka doon makiinad goolaneed makiinad absolutely fantastica makiinadan la joojin karaynin ficlan waa lama joojiyay marka la leeyahay waxaan oo kale marka la arkay ayaa lama joojiyay u baxdayo waliba 2014 shan iyo tobankii ayay ahayd markii intaas oo gool isagu inta uu dhaliyay isagu ka talaabsaday waxay ahayd markaa xilareed mucjiso isagu ku sameeyo ninka doon la yiraahdo waa fantastic ugu dambeyna horyaalka wadankaasi Switzerland waxa la sheegay dib in loo bilaabayo waliba waxa dib loo bilaabayaa baa la yiri 8 bisha June xubinteena kowaad wararka wanaagaynta.